xildhibaan maxamed ow aadan weyrax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dacwada ay ka gudbiyeen xisbiga mucaaridka ee ucid, taasi oo ku saabsanayd ku biiritaanka ay ku biireen xildhibaanadan iyo xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Xildhibaankan oo ka mid a kuwa ay xisbiga ucid gudbiyeen dacwada horena uga tirsanaan jiray xisbiga ucid ayaa waxa isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa. xildhibaanada yada waxa weeye markii shirka la qabtay anagu garabkii ku soo biiray udub ka soo baxay markii hore aanu ahayn xisbiga ku soo biiray la yidhaahdo ee Jamaal ee ku soo biiray ucid, dabeedna wuxuu nagu qaatay oo nagu sharaxay dee garabkaa Jamaal watee ka soo baxay ee udub ka yimi. Markii u dambeysana shir baa dhacay wadaqabsada la yidhi, shirkii waa tii laba meelood lagu kala shiray, tii ay xaggaa ku qabteen baa markaa la qaatay. Tiina waxay noqotay garabkii Jamaal waxaa ka dhiman baa la yidhi heshiiskoodii golahoo ansixiya shir weyn oo ansixiya ma ansixinaa ma qaadanaa mise waynu laalaa, waynu laalaa bay noqotay oo maxaana laga daba socdaa, waana laalayba gabigeega waana layriye waxbaana noomay harinba dee waanu dhammaatay xilligii ma garanaysaa in uu xildhibaanku halkuu doono maraayay. telefishinka caalamiga Kalsan oo wax ka weydiiyey bal waxay isku difaacayaan xildhibaan ahaan ayaa waxa isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi. Laakiin kale markaad ka eegto mayax 21-kii xildhibaan ee ucid ka soo baxa xaggee qabteen, wax kaloo badanna way jiraan. Marka waxaa haddii la sii wadwado dee waanu hadli doonaa, wax badan baanu anaguna ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Kana loo yeedheen la yidhahdo isdifaaca waanu haysana waxaanu isku difaacaynay. Waa Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.